بسم الله الرحمن الرحيم دمان مسلمين عالمك قارحان موادين الصوماليين ملك استيجوغان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يا مهدس كله إنا وذقيب صنوه فرحدة إيهان باليادة إيدة بركيسان إيه إيدو الأضحى واستانوه إسونا حريص الشادة إلا لينت الدين تقود إيه من ماذا مسلمين مالماهان بركيسان إيه بيش عرفوه waa maalmo ku weyn diinteena iyo dhaqankeena waa maalmo ay kumanaan muslimiina u jeheystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka iyadoo naftooda dadkooda iyo dalkoodaba Allah uga baryaya naxariis barwaaqo iyo wanaag oo idil dhammaan xujeedina iyo inta kale ee gudaneysa waajibaadka xajka waxaan Allah uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan walaalyaal waxaan u dabaal degaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheena ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah dagaano hor leh oo cadawgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeena kana Soomaaligaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u diraya xaliyeedina walaalyaal ugu dambeyntii waxaan Alla ka baryaynaa in ciidan ciideeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo midnimo horumar iyo amni buuxa sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeena naftooda u huray difaaca dalkooda ciidul mubaarak wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh